ehelada cabdullaahi maxamuud yuusuf oo ah wiil dhallinyaro ah isla markaasna muddo 2 sano ah ku xirnaa xabsiga weyne magaalada hargeysa ayaa waxa ay markaasi kulan ay ku yeesheen degmada bursaalixi oo gobolka mudug ka codsadeen madaxweynaha dowladda puntland doctor sayid cabdullaahi dani inuu xorriyadiisa u soo celiyo maxbuus cabdullaahi maxamuud yuusuf iyagoo arrintaasi ka hadlayna waxa yidhaahdeen marka hore waxaan salaamaynaa madaxweyne dani sayid maxamuud dani salaan mas-uuliyadeed iyo salaan islaantinimaba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudane madaxweyne marka aad timid bursaala waxay ismakaala hadleen 4 ah ninka xaaladiisa iyo odayaasha bursaala oo dhan ninka xaaladiisa waa cabdullaahi maxamuud yuusuf weyn ninka xaaladiisa waxaa lagu gudbiyey warqadiisa caafimaadka ee adiga madaxweynaha lagu gudbiyey waa la soconaa arrimaha aad ku jidhay waa dalka soomaaliya ah ama dalalka kale ah inaad ku soo guuleysatana waa la soconaa arrimaha aad ku jidhay horta waxaan kugu salaamaynaa guusha aad soo qaaday madaxnimadaada ninnimadaada iyo annagoo rajaynayna haddii alla idmo soomaaliya maba taqaan muxuu ahaa siyaasad soo noqotee laakiin aad soo noqotid baan rajaynaa ama gudmoyn ku soo noqotid ama federaalka aad soo gashay taa waa qodob qodobkeeda labaad mudane madaxweyne arrintaas ninkaasu wuxuu qabaa sonkor faalid baa ku dhacay mara ma xeran karo una caado ma cuni karo wuxuu igu yidhi anoo aabbihiisa maraan u tegay aabe anoo ka baqahaya saxaaradu inay qofka dadka muslimka a dhibto 30 beri baanan cunno cunin buy calooshaaan u dirtin wax aan dhadhamo maaha aan ka baqay naftu ga dhacday ninkaas madaxweyneysa adigaa tifidiisina adigaa waxa dambeeya uu leeyahay ninkaas oo lagu haystaana ma jirto waxaa lagu haystaa rag baa haystaa xataa madaxweynaha musabbixi ninka inta sii daayey yaa waxaa ku dhagay nimanka maxkamadda annagoo ah odayaashii iyo culimaadiinkii iyo waxgaradkii iyo isimadii iyo maamulkii degmada bursaalax waxaanu baaq u diraynaa midaysan oo aanu ku midaysannahay dhammaantayo ninka xanuunsan oo ku jira jeelka dowladda somalilan maamulka somalilan hargeysa oo magaciisu yahay sidaas la sheegay odayaashii iga horreeya sheegeen cabdullaahi maxamuud yuusuf ninkaas waxaanu baaq u diraynaa dowladda puntland oo ugu sarreeyo madaxweynuhu saciid cabdullaahi dani iyo xukuumaddiisa iyo golaha shacabka ama golaha baarlamaankuba inay xil iska saaraan ninkaas sidii lagu soo dayn lahaa iyo xorriyadiisa uu ku heli lahaa iyagoo la kaashanahaya madaxweynaha iyo maamulka somalilan assalaamu calaykum halkan waxaan ahay axmed maxamuud yuusuf oo la dhashay wiilka xiran cabdullaahi maxamuud yuusuf ee xanuunsan ee ku xiran jeelka hargeysa muddada 4 sano ah halkan waxaan ku hayaa baaq ama waraaq uu qoray agaasimaha guud ee cisbitaalka hargeysa doctor askar oo ku saxiixan yahay dakhtarku wuxuu soo jeediyey iyo 2 dhakhtar oo kale in ninkaas xaaladiisa caafimaad ay tahay xaalad khatar ah aan xabsiga lagu hayn karin talooyin bay bixiyey wuxuu yidhi ninkaas cabdullaahi noloshiisa iskuma filna buu yidhi nadaafadiisa kuma filna socodkiisa kuma filna iyo dhaqdhaqaaqiisa dharkiisa ma xiran karo wuxuu u baahan yahay buu yidhi in cuntada la siiyo wuxuu u baahan yahay buu yidhi cabdullaahi in xaaladiisa lala socdo iyo dhaqdhaqaaqiisa ehelkiisa inay la socdaan xabsiga laguma hayn karo waa nin sokor qaba waa nin jiifa oo waxa waaye dhinacdhinac u yaalla oo aada u xanuunsan marka waxa waaye oo stroke ama valley waxa soomaali taqaana ku dhuftay marka waxa waaye ninkaas cisbitaalka keliyaha fariisanaya wiilkiisa waa sida ay odayaashu uga hadleen waa isaga meesha ku dhintay isagana meesha maalin kasta xaaladiisu way kasii daraysaa marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa waraaqdaas waan soo gelinaynaa khadka iyo bejajka in ninka xaaladiisa halkaas lagala socdo axmed arisaal axmed shaaciro s b c degmada bursaale anuguse waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashe bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir fikir fikir